kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal waa 26 Juun sanadka 2020 qodobada ugu waaweyn xakamida munaasabad lagu xusiyay 60 guurada ka soo wareegtay 26 Juun oo ka dhacday magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo oo khudbad cajiib ah ka jeediyay waxyaabihii ugu muhiimsanaa madaxweynaha uu ka hadlay ayaan warkeenida kugu soo gudbin doonaa faahfaahinay ka soo baxaya wariyal lagu toogtay magaalada Muqdisho xiisada iyo khilaafka u dhaxeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo cirka isku sii shareertay iyo Cabdi Xaashi oo shaaciyay inuu u yeeray mursal balse uu ka diiday inuu la kulmo ciidanka danab oo dilay Ashraf Asmi Abu Hamdan amiirkii u dhashay Nepal Mareykanka oo shaaciyay xaqiiqda awoodda ciidanka dawladda Soomaaliya iyo Maxamed bin Salman oo laga xaday dokumenti ay ku jirtay sir badan oo xasaasiya intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon war haatana warkiyo fidsan munaasabad lagu xusiyay 60 guuradii ka soo wareegtay 26 Juun 1960 oo ku beegan markii calan Soomaaliyeed oo xur ah laga taagay dhul Soomaaliyeed isla markaana gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumeystii Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadaasi waxa ka qayb galay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya diblomaasiyiin saraakiisha ciidanka qalabka sida maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo aad u badan xafladda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa fanaaniinta gobolada qaranka waa bari waxay madasha ku soo bandhigeen suugaan cabiraysa toddobaadka xorriyadda madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad cajiib ah ka jeediyay goobta ayaa ka hadlay arrimo badan waa cashar waa test annaga dadkeena madaxda ay ugu horeyso iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed laga rabo inaan u dhaqaaqno midnimo inaan raadino waa bilowno inaan raadino midnimo oo aan ka raadino walaalahan Soomaaliland aan ka raadino midaan ka shaqeynay ilaahay waa nagu guuleeyay waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah maxaa yeelay kalama maarano waa isu baahannahay dhinac walba yaan ehel iyo waalo u nahay haddii dhinac uu ku maqan yahay waa ognahay waa aragnay khibradooda waa haynaa dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno iyaguna ma dhaqaaqi karaan marka inaan annagu isfiirsan marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha geeska Afrika sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday geeska Afrika ilaa kulama tartami karno annagoo qaybsan kulama tartami karno adduunku waxaa dhashay globalization wax la yiraahdo geeska Afrika waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale annagaana bilownay fakarkeedana annagaa lahayn annagoonan iswadan faan ma aha waa wax dhaba annagaa ka iibinay annagaa u tagnay xaqiiqatan markii ugu horeysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto waa markii 2017 iyadoo ahayd waa socon weydi waa noo socotay markii dambe waa hawl bilaabatay shaqo bilaabatay weey waxay ogaadeen geeska Afrika dowladaha ku yaala in la isu baahan yahay in dowlad kaligeed ay taagnaan karin waxay ogaadeen colaadii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin in maanta iyo wixii ka dambeeya loo baxo economic development inaan horumarino shacabkeena faqriga inaan kala dagaalno wax alla wixii conflict ahaa ama attention ahaa in la joojiyo oo aan ku bedelno isdilkii hub aruursigii inaan ku bedelno inaan beeraheena horumarsano baddeena inaan horumarsano annaga ugu badheer Afrika iyaguna waxay u baahan yihiin wax baddeena ka soo baxdo iyaguna waxbay hayaan aan uga baahannahay tartankaasi ma geli karno annagoo kala qaybsan ma geli karno mar walba waxaad ku jiraysaa meesha ugu hooseysa sidaas darteed anigoo ku kalsoon waa hadalkii aan soo galnay meel fiicanna aan ku soo ogaanay inaan xoojinno aan horey u qaadno aan horey u marino insha Allah hadduu la yiraahdo walkay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi waa nin vision leh
waa nin aragti dheer leh waa nin waayo araga muddo dheer soo jiray wuu arkayaa in Soomaaliland aysan hore u socon karin annaguna aan hore u socon karin intaan kala maqannahay waa arkaa geesinimadeeda kartidahay bilaabay waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo inaan xoojino haddii uu yiraahdo. geesta kalena wariye Cabdifataax Cabduqaadir Shariif ayaa lagu toogtay magaalada Muqdisho. wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in toogasho lagu dhaawacay wariye Cabdifataax Cabduqaadir Shariif oo kamid ah wariyaasha degan magaalada Muqdisho. xilli wariyaha uu la socday mooto bajaaj ayaa lagu rasaasiyay xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan iyadoo hal xabad ay kaga dhacday qaybta kore ee madaxa. Cabdifataax Cabduqaadir Shariif ayaa dhaawiciisa loola cararay isbitaalka Madiina oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. wariyaha ayaa xilligan ka howlgelayay xarunta Radio Danan ee magaalada Muqdisho. milkiilaha idaacadda Danan ayaa xaqiijiyay toogashada lagu dhaawacay wariyaha xilli uu ka baxay goobtiisa shaqo kuna sii jeeday hoygiisa. sidoo kale milkiiluhu waxa uu tilmaamay in xaaladda wariyaha ay ka wanaagsan tahay sidii markii hore ay u maleynayeen. waxa uu tilmaamay in uusan garanayn ujeedada ka dambeysay dhibaateynta wariyaha sidoo kalena aysan kala cadeyn karin saldhig uu ka tirsan yahay askariga falka geystay marka laga soo tago in shakhsiga dhibka geystay uu yahay askari ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya. dhinaca kalena xiisada iyo khilaafka u dhaxeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cirkaas ku sii shareeray. gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo u waramay BBC-da ayaa ka hadlay xaaladda dalka gaar ahaan khilaafka u dhaxeeya golahiisa iyo kan golaha shacabka. Cabdi Xaashi ayaa sheegay inuu u yeeray mursal si ay kaga wada hadlaan xiisada u dhaxaysa labada gole iyo afarta xeer ee lagu muransan yahay ee dhameystirka doorashada, balse waxa uu tilmaamay in uu ka diiday sidoo hadalku dhigay. gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in wax ceed ah uusan lahayn gudoomiyaha golaha shacabka, balse ceedda wuxuu u jeediyay cid kale oo uusan shaacin. dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday afarta xeer ee muranka badan dhaliyay ee haatan hor yaala golaha shacabka, isagoo mar kale ku celiyay in la bedelay nuquladii ay soo gudbiyeen guddiga wadajirka ee labada aqal baarlamaanka Soomaaliya. waxa uu carabka ku adkeeyay in xeerarkaasi haddii aan wax laga bedelin aysan wax shaqo ah ku lahayn golaha aqalka sare isla markaana aan loo soo gudbin doonin. waxaanu xusay in gaar ay u tahay golaha shacabka. ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in uu ku talinayo in la isugu yimaado shirweyne ballaaran oo ay ku dhan yihiin dhinacyada ay qusayso doorashada sida dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed si looga hadlo arrimaha doorashada. dhinaca kale ciidanka Danab ayaa dilay Ashraf Asmi, taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Ismaaciil Cabdimaalig Maalin ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe kuwaas oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. taliyaha oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ku dileen sargaal ka tirsanaa tababarayaasha sarsare ee argagixisada kaas oo u dhashay dalka Nepal oo ku yaala qaaradda Aasiya. sargaalkaasi waxaa magaciisa lagu sheegay Ashraf Asmi Abu Hamdan waxaana lala dilay 3 dagaalame oo ilaalow ahaa. taliyaha ayaa sheegay in deegaanada ay howlgalladaasi ka fuliyeen ay kala yihiin Buurgaduud, Waabo, Salagleh iyo Duqay. dhammaantood waxay hoos tagaan degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. sidoo kale taliye Ismaaciil oo sii hadlayay waxa uu sheegay in ujeedka howlgalladoodu ahaa inay beegsadaan saraakiisha sarsare ee argagixisada ayna sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah. Arbacadii shalay ay ahayd markii ciidamada Danab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ay argagixisadu kala wareegeen deegaanada kale ah Xawaaljiri, Beersaney, Yaaq Bishaar iyo Cusbo oo hoostaga degmooyinka Kismaayo iyo Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo dhammaantood ay horay u maamulayeen argagixisada shabaab. dhinaca kale dowladda Mareykanka ayaa shaacisay xaqiiqda awoodda ciidanka dowladda Soomaaliya. wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya aysan lahayn awood ay shabaab kaga saaraan deegaanada ay ku xoogan yihiin. hadalkan ayaa lagu sheegay warbixin ku saabsan howlaha argagixisada sanadka 2019 ee Mareykanku uu soo saaray. Soomaaliya waxay si weyn ugu tiirsan tahay taageerada ay siiyaan ciidamada dalalka shisheeye gaar ahaan dadaalada ay geliyaan arrimaha amniga ayaa lagu yiri qoraalka.
warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in argagixisadu uu dakhli ka soo galo dhoofinta dhuxusha iyo canshuurta ay ka qaadaan ganacsatada iyo shacabka, taas oo ay u adeegsadaan dagaalada iyo weerarada ay ka geysanayaan Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah qaarkood. ugu dambeynna Maxamed bin Salmaan ayaa laga xaday dukumeenti ay ku jirtay sir badan oo xasaasiya. dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa amray in la soo xiro qoyska sargaal hore kaga tirsanaa sirdoonka si cadaadis loogu saaro in uu soo gacan geliyo dukumeentiyo xasaasi ah oo uu la baxsaday, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. 4 ilo wareed oo xaaladda ka warqaba lana hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in dhaxal suguhu uu amray in la xiro qaraabada Saad al-Jabri, iyadoo ujeedadu ay tahay in sargaalka sirdoonka hore kaga tirsanaa lagu qasbo in uu Sacuudiga ku soo laabto kana yimaado Canada oo uu hadda degan yahay. xariga ilmaha waaweyn ee al-Jabri waxaa la sheegay in Maxamed bin Salmaan uu ku doonayo in uu ku helo qoraalo sir ah oo la qoray xilligii xafiiska uu joogay sargaalka baxsadka ah, xilligaas oo muddo fog la taliyo ahaa Maxamed bin Nayef oo ah Maxamed bin Salmaan adeerkii. waxa uu ahaa dhaxal sugii hore ee taajka Sacuudiga, waxaana jagadaas laga tuuray 2017. qoraaladaasi xasaasiga ah ee uu hayo sargaalka horey kaga tirsanaa sirdoonka, wakaaladda wararku waxay ku sheegtay inay ka kooban yihiin akhbaar loo isticmaali karo kuwa siyaasadda uga soo horjeeda Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale akhbaar si dhab ah u dhaawici karta dhaxal sugaha iyo aabihiis Boqor Salmaan. sidoo kale qoraaladu waxay ka kooban yihiin akhbaar ku saabsan hantida uu dibadda ku leeyahay Maxamed bin Nayef, taasoo Maxamed bin Salmaan uu adeegsan karo amiirka xiran.